السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نمان ولا لا يد السومالي كوميونتي فونديشن والدين سلامي وعبد القادر مساك وحال الجوا نتوريغا ايوه يا ولام كان عائله وانا حريص وحنا مسنا وعدنا عليه اورتنا نغي جعلاداي اورتي سو سوتنا الله وانا حريص علمي هي وي كودا يان الجوا marka lacagtii yaraaday Somali Community Foundation ay soo dhiibeen ESAC oo kelka shaqada ku lusheed ee soo diray lacag $500 ah marka sida ay asigu ugu sheegay wakiilka wuxuu yiri laba reer waaye reerku weyn waxaad siisaa $300 reerkeena $200 marka gabi walaalihii ayaan la joogaa lacagihii ayaan ku tunsiinayaa markana waxaan rabaa idinka mutuleyoga waa talaagii ee waan guusay خالي جاني عبد الله $100 زينب محمد ابوكر $100 ماما ما في ماما ما ماما ما في سشاب $100 ناصر عبد يونس $100 خديجة محمد شاب $100 عبد غني عبد الله $25 ee lacagahaas waxaan gabdhay walaalahayga ayaa ila jooga waana ku wareejiyey waan idin salaamayna dhammaantiina khayr badan ayaa idin rajaynaynaa cid walba meesha kasoo baxsato ilaahay bidan qarqaba siiyo waa bil ramadaana ilaahay ajal xasanaada idinka siiyo dhammaantiin waan idin salaamayaa walaalaha Somali Community Foundation aad baad u mahadsantihiin.